munaasabada ay furan cusub oo dagaal ku sameysanayeen dariiqada ansaaru sunna oo ka tirsan culimada diinka ahlu sunna wal jamaa'a ee Soomaaliya ayaa ka dhacday degmada Wardiigle ee gobolka Banaadir iyadoo ay ka soo qayb galeen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya مسؤولين كترسان علماء الدين كأهل السنة والجماعة قبل كبنادر إيه قبل الله ده سراكيل كترسان هي أداة دولة كميلجار كأي علماء الدين لقو عسومي مناسبة داس حلدبان عبد النور يوسف محمد أو مناسبة دا وقهرين كهالله يا أبو باقي مسؤولين تسرسرة دولة كميلجار كأي صوماليا إيه علماء الدين كأهل السنة والجماعة انسيها سلاو دمايو مدمدو غير سوكا لدحقالي سي شعب كلاوغا سارو دباتة دا او كجيرو بعدوك تين مالماان ان مدمدو اتري او علماء الدين هاو سما جماعة يدود لحيدا معربا انو كفا يسين ايا فرصة دنقاريغا انا انديرو باق بلارن او كو وجهان علماء الدين هاو سما جماعة يدود داما كمتكاهي باقا سواه ان لحاليو gudoomiyaha dariiqada ansaaru sunna ee culimada diinka ahlu sunna wal jamaa'a sheekh aadan macalin sugo isna munaasabada ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka calaamadaha lagu yaqaan kooxaha ay dagaalka kula jiraan wuxuuna dhammaan xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ku booriyay in waajib diini ah ay tahay in lala dagaalamo kooxahaasi markuu nimanka ka hadlay wuxuu noo sheegay nabi kaleey salaatu wa salaam duuba liman qatalahum aw qataluhu waxa janna iska le ninkii dila oo haduu u la gaari kara ku dhufta haduu dhagax ku tuuri karana ku rida haduu kaw ka siin kara ka siiya haduu ka nixin karana ka nixiya ninkaasa jannada iska le nabi kaleey salaatu wa salaam gudoomiyaha dariiqada ansaaru sunna ayaa sidoo kale ka hadlay ujeedada ay u fureen aagaan cusub iyo cida ay kala kaashadeen furitaankii xarun cusub oo furun u ah dagaalka lagu la jiro goob kamid ah farac ka ah dagaalka lagu la jiro khawaarijta in lagu sifeeyo oo aan ka furnay degmada Wardiigley aan ururkayga ansaaru ahlu sunna wal jamaa'a iyo maamulka gobolka culimada diinka ahlu sunna wal jamaa'a gobolka Banaadir anagoo iskaashanayna halkan ka furnay waaye gudoomiye ku xigeenka maamulka ahlu sunna wal jamaa'a ee gobolka Banaadir أحمد شيخ آدم ديرو أو قوب جو كاها مناسبة دا أياكا اللي سببتا كوكالفتي إن أي أحيب سيبتان إن أي نقضان علماء دقال حالكي أي كاها ين كوادات كدين تبرا سأجد دي ما كو عبادة سويني لكسي القرآن كان علمي كو حكو بران ويني حرية أن كو دخليني وعلمي كو براني وان كو جيري ويني قريها ناقبا نالغا ساري وحان هاي مظلومين وحان هاي داد دبعات إلهي محوقها وحي الدنيا دي يلي ربل الدول كاني بانا وعربتودي لو غور غورعيو هوينكودي لو غور خالايسانيو هانتيدودي لا بلغايسانيو ليه وا حوايه وا غنيمه marka wax noo haray oo aan dib u dhigin munaasabadan ayaa ku soo gabagabowday digri iyo nabi aamaan ay qaadayeen dhalinyaro iyo odayaal ka tirsan culimada ahlu sunna wal jamaa'a kuwaas oo wajiyadooda laga dheehanay cur diini ah iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in mar uun ay iska dul qaadaan kooxa ay sheegeen in ay burburiyeen aasaartii diiniga ahayd ee ay ka soo gaareen awowayaalkood mahad maxamed sheekh universal tv muqdisho